hogaamiyaasha ururka waqaf al-islaam oo ku nool Falastiin oo ku sugan gudaha masjidka al-Aqsa ayaa ugu baaqay guud ahaan Falastiiniyiinta iyo muslimiinta caalamka in lagu tukan karo waqti xaadirkan masjidka al-Aqsa oo ku yaala magaalada Qudus. Masjidka al-Aqsa ayaa waxaan salaad lagu tukan muddo ku siman 2 isbuuc kadib markii maamulka Israa'iil uu ka sameeyay gudaha masjidka system loola socon karo dhaqdhaqaaqa masjidka waxaana kamid ahaa kamarada lagu xuray gudaha masjidka taasina waxa ka diiday dadka muslimiinta ee reer Falastiin oo ku tukan jiray salaada masjidka al-Aqsa iyagoo isku raacay in gudahan masjidkaasi aan salaad lagu tukan ilaa iyo Israa'iil ay ka saarayso systemkaasi loola socon karo dhaqdhaqaaqa dadka ku tukanaya masjidka gudihiisa masjidka al-Aqsa. wadaadada masjidka al-Aqsa ayaa baaqan u diray muslimiinta kadib markii xukuumadda Israa'iil ay sheegtay inay dib uga baxayso masjidka al-Aqsa kamaradaha lagula socon karo dhaqdhaqaaqa masjidka kadib baaqay u direen Israa'iil guud ahaan wadamada caalamka. 2 isbuuc oo u dambeeyay waxa mudaharaado rabshado wata ay ka socdeen goob u dhow masjidka al-Aqsa kaasi oo u dhaxeeya Israa'iil iyo shacabka Falastiiniyiinta waxaana masjidka al-Aqsa ku yaala magaalada Qudus ee Falastiin.